gudoomiyaha baarlamaanka marka koowaad oo hambalyeynaa gudoomiye Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ah gudoomiye gudiga doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaali ee Puntland marka soo dhawaada sir sheer garay doorashada dhacday waxay u dhaxaysay maanta mucaaradka iyo madaxweynaha xukunka jooga ee Puntland Sayid Cabdullaahi Dani guushu waxay raacday madaxweynaha dawladda Puntland Sayid Cabdullaahi Dani maalmahan waa maqnaa iyo sanad cusubna waa dhashay marka BC baan ahaa waxay isu keen dambeysay anigoo 17-kii ka laalaada 17-kii aan ka laalaaday ee aan doonayay in doorashada laga reebo nimankii aan u doodayay mucaaradka ahaa nimankii niman jilicsan bay noqdeen waxna waa dhicisan kar waayeen 17-kii doorashadu waa galeen waana ka qayb galeen Sayid Cabdullaahi Dani baana gashaday doorashadiina already hadda way socotaa nimankii mucaaradka aan ka filaynay aan lahayn waxa ha mucaarad 17-ka hadiidaano at least nimankii gaba hadli waayay ha hadda ma afkan ugu gurra doorashada meel u soo qaad qaadnaa waa may weey meeshaasi waa lagu kala adkaaday Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqdan su'aal ka dhan doorashada maanta dhacday waxay astaan u tahay doorashada 8 Janaayo soo socota isniin soo socota cidda ku adkaanaysa qofka soo sheer gareeyo cidda ku adkaanaysa iyo cidda madaxweynaha Puntland noqonaysa waa cidii maanta baarlamaanka ku adkaatay baarlamaanka ayaa ku adkaaday baarlamaanka Sayid Cabdullaahi Dani ku adkaaday waxaa muuqata mucaaradka iyo marka miisaanka waxa weeye lasbarbar dhigo madaxweynaha xukunka jooga inaanay isku miisaan bahayn taariikhdu markii ugu horeysay gudoomiyihii baarlamaanka uu wareegii koowaad uu 37 cod helo oo musharciintii kale dhaw ay tanaasulaan waxaa la sheegay mucaaradku waxay baritaarayeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Abwaanka 8 cod buu helay 8 cod inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war meeshan wax aynan arag oo aynan maqlin ba meesha ka dhacay waxa weey wax doorashada Puntland doorasho hore loo arkay loona maqlay maaha yaa 17-kiina waa galeen waa codeeyeen waa dhaansadeen waa shaqaysteen wuxuuna waa qaateen haddii la kuuro yahay dee waxayna wakiil ka yihiin 17-ka dhulbahantay waxay wakiil ka yihiin dhulbahantaha ku nool magaalada Garowe dhulbahantaha ku nool Boosaaso dhulbahantaha Qardhayo haddii la kuuriyo gaalka ay ku nool ee dhulka degan dhulkoodi weeye deegaankoodi weeye kuwaasay wakiilkeen ilaa hadda qurbahan oo kale golaha deegaanka waa soo sharaxaa Soomaalidu wadamada gaalada joogta wadanka iyo magaalooyinka jooga waa soo sharaxaa marka dhulbaantu saas kale weeye laakiin khaatuma iyo dawladda gaarka ee SSC ma matalaan oo dadkii dhisay ismada lahaa wax garadka ahaa waxa weeye iyagu doon kuwa go'aanka gaaray oo yidhi xulbaarana ma xorono marka nimankaasi intaasi matala anagu insha Allah waxaan ka shaqeynayaa dawladda si khaatmo in ay 17 hartiga oo sidaan ugu kala qaybin doonaan u garamayne 17 hartiga soo leysanaaga cayn degan in 17 leena la soo xulo oo 17 kaasba waxa la arkurna ma deegaankana ma maadaama ma talaan waa ognahay laakiin dadka deegaankaasi ma talaan ay ku nool Garowe iyo Qardhay iyo Boosaaso waa in la helaa hartiga laas aanu degan buuhooyal degan argaama degan xildhibaano matalan in la helo insha Allah taana dawladda ayaa rajaynaya inay hawsha ka shaqeyso taas waa taa meesha doorasho ka dhacday doorasho hore aan loo arag oo aan loo maqal doorasho hore aan loo arag oo aan loo maqal iska tagaa dar gacale lagu maqlo adan iska tagaa dar gacale shaqada qabso shaqada qalas bal iska soo qoranay waa idoor weeye sawirki garaadada la soo saaranaya lagu maqlo hadalkay ku yaa moqta rasaas moqta war ma doorashada ka dhacday doorasho waxay tusaale u tahay doorashada Janaayo meesha Puntland waa lagu kala adkaaday doorashadaasina waxaa ku adkaaday maanta Sayid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dawladda Puntland codkiisina for fight bay ku baxeen musharrixii uu watay oo Cabdirasaaq Axmed Saciidna waxa uu ku soo baxay wareegga koowaad haddii la kuuro yahay wuxuu ku soo baxay
تصدر تطبعات ولب أمريكا جوريس بار قدامي برلمان أتاس كصباحا وأمريكا جوريس وي وي تبدو حوي دينا يان دني مال ما هو كسر شيء دي وادي دنيت ما اسبدلي دني تطبيع توان كاينو صح شو أدب نوسو هاد اللي هو كسر شيء ده تطبيع توان كاينو صام ملغلو وحلا قبل كرين ما هين وانا كسر شيء ده سيدي ما نقوان كي يقول لكن ما كي معارض كانوا هاللي أصلها وحوي هدي ديانو يعني كراسي اللي جابوا وعي وحكيس ده أنت مركي واحد أنا قاعد شكله وين أو أنا سو فيري وحلم واحد بينا عندي دقي هوريك واحد دعامة مترابة نك واحد دعامة مترو ولما أنا وطن هل إيش سوق طبعا حالات دقل من كل شيء دني واحد دعامة مترو نماكي معارض كانوا هاللي هي يعني الهوارد كأو إسبدل السماء أنا نماكي دني وياك رودون تيمبا هذا معارض مترو كل وسيرة الله وضع بلنقا ما شاء الله بني ما خطرت بالدورة ننو وان مدحوني هوري بنتلان أنا رزوزاري هوري الدكتور عبدول علي محمد علي قاس مدحونا هاتير دورة بنتلان سعيد عبد الله الدري دورة شو اللي بغا نين بيدح تالا كوبادو اللي بغا نين بيدح تالا وان اللي بغا نين كي قول استبا وكي كلي هاي ها كي قول استبا وكي كلي هاي وان اللي بغا نينو خبرات دي له وان اللي بغا نينو هدي على الكورو يانا وان حلفان هاي وان اللي بغا نينو وان اللي بغا نين كالي سعيد عبد الله الدري مدحوني حوك كلو وريقي عبد الله محمد علي قاس حقوق كل واحد نبو دورشاد اللي تلا وعي كلا معارضة ها وحوي منها غير قليل يوافش المال قارب الواحد ما تقال ما نوا تقال ما نمر كده بنا دتكي ربنت لا يسوع تجارو حلم حاله وتقال ما حكم صما حكم قفكي لها وعرفان مقنعية حلمان العقل الصين يعني واحد بدل ورد الله تقال ما معها هو يدك جرى وين القحيان معها هو يدك بس صار يعني بلا دولة نقطة ما تقال كعين اللامد محل لسوق هنا يدو دقال نقول فريج وهرتال كان رافر ديو وأشوف هذا يرجع سال كان رافر ديو محل وحبدو ردنا محل وخطة قالا منا اسبدلوا من بعد هذا الكورة جاي اسبدلوا من بعد عاي نقطة مركا دور كلا سبحان الله تعالى ملحوني هو رأي حكوك وكل ورقة سيد عبد الله الدري دكتور عبد الله محمد علي قاس يا مدحونا هات سيد عبد الله الدري لا والله نبي دور شو ده حيث لا والله نبي نترتبه كبدوا لا والله نبي ده تعالى مركا واحد بدر يدقي مركا واحد بدر هذه وعوي لا والله نن أنا وش ذكر ما قبوا سيد عبد الله الدري نوى مدحونا رنتي صور شقي ده هل دليل بنو هاي هل دليل بنو هاي دليل شان حوي تضوي طبعا كاو شيء أنا عندك تلقلين إذا كي لها هرو يمتلك شرنا يدهن نرمب تلام ما نصحران هل كان دليل بنو هاي دليل شان ما يوحك لنو هاي مجرد سيد عبد الله الدني انت كلا ملحوين انا هنا استيقاط معنا استيقاط معنا كسر شيء ملحوين لماذا قفك بدلا نمانا يعني مهم بيتها انا راديا ما اما ان كان مسوينا دورتا وانا كشقيا قف كده انت دي كترتو سببت حوالي نيو فرين دقن بانهاي بلان سامين تقن بيقول لي لهاي هديتا عيدان هان هديتا دقال هان دتكي يبا دقن بشده دي با دقن ومامل هرتي ومامل ان كتر سنان شري ومحلق السنان مركا قف كإيمانا يا ويو النقضاء قف انين انا دنتي كترتو ري بلان دنتي كترتو مركا سيد عبد الله الدني مدد حقوقات شوقي دقولي استبتشو قاونا خاتو مع دي سنتي نولكي با عدو لغاس فيي دولني بعد ستي هرتي بعد مدوبي داروت بعد مدوبي وعوي هدال وكورو جاي روك الصوماليين داروت كده جنابه سفر مي دتك داروت بعد سفر مي على كل سوني بعد تمد قبائل كهرتي كم كلا فيريو مركب وعوي تصوتا واحد راح اللبنان أنا كعصده اللبنان ده بنتلان هذا لحنا لحنا عه تطبيع طوان كا أدالة كورة ياي مغاروين كا قروا البحانتات دقان يقال كا ايه ايه بوساس دقان متره إلا كانو هايب طوان نقاد حيسو ايه افرت اللي سيارة كلاي هرتيقة كلاي وحرا مولا ليال بوتلان شلغة تسنة جرتا دولاد اوود بدن او قيم بدن او سومالي مدعنو وينو قفر دوي قفك سوحانا جيني مقال كاين يسوشار كرايا بوتلان بدبايو وحكو جرتا نكو مركو حكو كتشوغو مارول بقروب با يمان تري بودلان مار بقروب با كشخيسن سري مار بقروب با دقالة كابورون شري بودلان ما باحنا مات بودلان وحيو باحان تهي هادا تسالان سيني سيد عبد الله الدني مدحوانا دولة بودلان هاد دي مانتا ليه قوليستو ونين آن هورينا مدحوانا قصر نقون هادا اوغو هوري ستماتو وحيكو قادنا سالبا صارو انو ديار قرو ماشي برتو اك بلو بكبلاوية إذا إيه نوصل ماستو عشرين ولقب صدو شقوين كي لبعا السنة هالك السنة قدام الدور شطة كهرية لبعا السنة هرتا أي قف وقبتها
labada sano ugu horeeyay barasho labada sano dadku baranayaa dhaqaale u baro wax badan kale baranayaa hadhiga taa inuu wixii samaynay aan tugaalin badan u sameeyso labada sano dhaxe balagaa wax qabto labada sano xaluma qaban karo wad ogtiin halka sano waa election weeyo halka sano doorasho waxaanu baahanahay marka nin aan waxa weeye deen ku reeyin labada sano barasho u baahanayn meeshan hore u sii joogay yaqaan ciidan kalaan aan u baahneen oo hawsha taabigelin kara oo maanta harti furin baa ku furanay furintaas ninka ka bixi karo Sayid Cabdullaahi Danaweey han leeyahay ninkaas wax mudan oo maanta la dooran karo waxa musharciin tartamaya marka Cabdulla Calgaas laga reebo wax tartamaya ninkaas wax u dhaama ma jirto inaad codka siisaa oo codka oo aad fiirisan halka harti maanta marayo oo wana ku dhul baahantaan la hadlayaa deegaankaad ka soo jeedeen istiqaatmo maamul bay leedahay dowlad bay leedahay cid dantu ugu jirto ee militaan u caawin karta ee dhaqaale ahaan u caawin karta ee isteedahan inay noqoto isteed heer goboleed ama dowlad goboleed noqoto cid u caawin karta wad garan kartaan cid cadawga u ah ee wanaaga u hayn ee waxa weeye waxa weeye deen ku afar faatax ay soo mareen idii sheegay wad garanaysaan maanta masiirkiin weynad go'aamisan oo waliba ninka musharaxa ee aad codka siinaysaan ama dani ha ahaada ama anu laba nin baan leeyahay codka siiyo waa Sayid Cabdullaahi Dari iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Calgaas la u taga oo dhiil la gala oo kala saxeexda oo kitaab ismarsada masiirkiin halka ku aaminaan oo lahaa haay waxa weeye xaalad adag baa la marayaa yaanu idu hoggaamin jeebku jeebku yaanu idu hoggaamin waxa jeebka leh lacagtu haddii 700 kun lagu siiyo haddii 100 kun lagu siiyo haddii 300 kun lagu siiyo biriba dhamaanaysa lacagtu wax waqti badan ma waqti badan ma qaadato lacagtu waa dhamaatay laakiin sharafta iyo cirdiga iyo qofka nasabka iyo qofka wax ku qabanaya iyo qofka abaal kale waxa weeye ma dhamaato han leeyahay han noqonin abaalawayaal wad garanaysa cidda abaalka idin gashay wad garanaysa cidda waxa weeye haddii la ku riday garab istaagi karta wad garanaysa cidda garabka idin noqotay wad garanaysa cidda abaalka idin ku leh wad garanaysaan idii tilmaamay codka ugu rida insha Allah ta'ala kana fogaada kooxaha anooshina oo galeen ee rabitaankiina oo galeen ee tiritaankiina oo galeen ka fogaada nacalaydu kuma ka fogaada doorashadu soo idii sheegay labada nin bay u dhaxaysaa Sayid Cabdullaahi Dani iyo Dr. Maxamed Cali Maxamed Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas labada nin bay u dhaxaysaa ahay anuu kii soo baxaa wakii kale waxa weeye wax markii hore xanuun doorta ninkaas Dani haddii dari aad ka laxataan anuu mabliga ka laxadan ninkaasi nin ka mudan maanta ma jiree codka siiyay oran lahaa Sayid Cabdullaahi Dani codka siiya waa badbaadiyaha harti waa badbaadiyaha daarood waa badbaadiyaha hadii la ku reeyo Puntland waa badbaadiyaha ummada Soomaaliyeed waa badbaadiyaha nafaheena waa badbaadiyaha dimuqraadiyadeena ogaada horumarku gaaray dimuqraadiyadu madaxweynuhu ugu horeeyay dimuqraadiyad ka hirgeliyay Puntland waa madaxweynuhu ugu horeeyay ee aqoonsada dowlad goboleedka isii khaatumo ee taageera ee military ahaan ku taageera ee maaliyad ahaan ku taageera ee dhaqaale ahaan ku taageera Sayid Cabdullaahi Dani waa madaxweyne mudan in la doorto waa madaxweyne abaal badan umadan gashaday waxaa rag hadda tartamaya wax dhaama ma jiraa isaga xaqiiqdii marka Cabdulla laga yimaado wax dhaama ma jirto Cabdulla waa nin khibrad leh waa nin isaguna u qalma waa nin aan hanti ka urursanayn waa nin meesha hore u yaqaanay waa nin hadii la kuuro yahay hadii qadarka leeyahay fahm buu xaka haysta hanaanka dowladnimada Puntland waa nin aan barasho daban looga baahneyn waa nin dhaqaale urus galayn waa nin markaba shaqada shaqeynaya waa u shaqeynaya marka codkiina waa garanaysan si codkiina labada nin baan u idin soo bandhigay labada nin baan idin ka tartaarna absolutely wax kale ma jirto hawey mucaaradkiina waa babaay mucaarad ma jiro labada nin ma tartu kumanaya labada nin baan arkayna insha Allah ta'ala intaas aan ku soo gabagabeynaya meesha doorashada maanta oo lagu kala adkaaday dani baa ku gacan sareeyay mucaaradka dhana uga adkaaday doorashada isaa ku adkaaday mar hadii gudoomiyaha baaranka wuxuu sidoo kale dadku soo baxay isaga maxaa laga faran karaa dhowr afarta ku soo baxaya for fight marka insha Allah update-ka iyo warbixinaha waan idin siinayaa insha Allah wixii hadda ka dambeeyay update baan noqon doonaa insha Allah warbixinaha waan idin siinayaa insha Allah khayr badan ma idin jiraa muqaalkana iga sii share gareeyaa insha Allah khayr